أبوان يوسف إسمان عبد الله أبوان يوسف شاعر أو كم إذا أبوان ندى وين سمال لانقو عن صنو تلفزيون كيستار وريسي قارة سيايا وحو وكها اللي حاليقا إذا مدى بوليس كسمال لان كولاك عين أبوان عبد الرحمن أبيسو كم إذا أبوان ندى سمال لان أو هدى كحران ميت كم إذا حبس يدا كويا لا مقالة هر قيسا أبوان كو وكها اللي أيا وحا هذا الذي سي كم إذا دارن كاس إمكا يما هدبب ولقا هد لي إلا ملا لبصد عشر دي ودن بي aad baan looga hadlayay een isaga qorama ah waxa jira dhowr nin oo la xiray oo ka horeeyay sida ninkii loo oran jiray Gahir Saciid Maxamuud Gahir oo qoraa iyo waliba isagu abwaan labadaba aha een abays baa u dambeeyay imka Cabdiraxmaan een nin oo xarigaas walow uu u baahan yahay marka si cadaalada wax loo eegayo kiis haddu jira kiiska inad xogagaal u noqoto waxa qof lagu xiriyaa wax kale een haddana mar walba de sababo kale oo xariga ka duwan wax loo xasixi karo ayaa jira een waxa fiican lahayd xarigu inuu noqdo xalka u dambeeya laakiin wixii kale een oo qofka de waa maxkamad baa lagu furi karaa kiisa waxaanad sheegtay soo cadeey baa la oran karaa ee qolyahayaga suugaantu anagu waxaan isu naqaanaa inaanu bulshada afayeen unahay gaari ilaa uu naxariisay ma saw laaba waxa ku jirtay arooga saboolka ana u dhahaysta caloosha dalleyda ana cabiraaya qoliyihiina saxaafada imka naga qaaday anagu waxaanu ahayn markii hore qoliyahayga suugaantu marba xaaladda taagan hadrawana wuxuu lahaa sawir dhamaasada dadka waayihiisa iyo wajigiisa kama qoro yaani bulshada wixii ka dhex jira ayuunba hal abuurku uu ka hadlaa wuxuu soo maray qofkii oo isagu soo jirabayna waa ka sii xag jiraan boo dadka la sheegay ninkan horaba de loo xiray oo waxyaabahan uu soo u soo maray marka maana soo dhaweyn qoladeeda suugaantu iyo bulshada kalaba xukuumadaha aanu anagu isqabanaan inta badan ma reegaan xukuumadaha wayo junuud badan iyo bulsho badan iyo dad badan baa nagu xiran anaga waxaa guriga la dhisay dhul la qaybsanay wax la boobayo nin abwaanahu laba saddex dabaq dhistay ama waxoogaa lacaga meel dhigtay sida lagu soo helaa way adagtay marka xarigaas xaqiiqatan maana soo dhaweyn maalin dhowta xataa odaga aabihii inanka wuxuu ii sheegay aabihii bay sheegay inuu dawo u qaaday oo dawadiina loo diiday xataa marka waxaa laga dhigay kiis weyn oo dadkii soo booqanaya loo diiday waxaa laga dhigay kiis aad u weyn dhinac kale haddii la eego qolyahayga suugaanta laftayooda inaanu meel walba gacanta gelinana annaga laftayada laga wacanayada lafteedo inaanu deehin waxyaabo xajada barbaa la hoojiyaa huga la saaraa arrimaha qaar baa la hambeeyaa oo aan talaxtagu iyada lafteeda haddana la ku yar eedeeyo waa leenahay taana marka intaasaan ka odhan lahaa wax jitay in maxay toolay abwaano badan oo aad saa sheegtay la xiray xukuumaddan markii hore waxay xidhay hoteeladii iyo imika maalmo kale xukuumaddu waxay soo jeestay waxaabad muddo sawirkii kacaankii oo kale inuu marmarku hor imanayo oo had iyo jeer dadka aqoonyahanka ah siyaasiyiinta militariga qolada ka timaada qolaba xukunka markay qabtaan waxbaa laga filaa marka xukunka haddii militari qabto xadhigu wax weyn maaha waa wax la filan karo haddii militari yimaado xadhiguna imanaya waa wax la filan karo mid kalena waa jirtaayo dee xukuumadan wax xidhayna adduunyada ma jirto inaga dad bulshada lafteeda waxa khalada in leeyahay dawladana ha jirto waxna ay xidhin iyada lafteeda taasina sax maaha oo xarig waa imanaya laakiin uu waxaanu leenahay xarig haba yimaadee hubsiina ha jirta dee hubsiina ha jirto oo wixii la isku xidhayay ha noqdeen wax hadee laga fiirsaday oo qofka si ay dhidaaba maalinba looga yeedhi karaa dambibaadhis si wixiisa lagu samayn karaa maxkamad baa looga yeedhi karaa kiis baa lagu furi karaa waxyaabahaanu ka hadlaynaa waa waxyaabaha laakiin waad moodahayo imika xukuumaddan imika inay ugu xarig badan tahay idinkana malaatii hore idinku xarig badnayd qoladina saxaafadda annagana talaan ugu xarig badan labadaas way jiraan arrimood laakiin waanaanu filaynay waa filaynay insha allah inuu kunagu soo baxayaa gabagabadii abwaan yuusuf shaacir oo aan weydiiyey baaqa uu diraayo xukuumadda abwaanada iyo shacabka somalilan ayaa waxa uu yidhi horta xukuumadda waxaan u diraynaa saan sheegay tallaabooyinka la qaadaya in laga fiirsado oo tallaabooyin la hubo oo aan hadal ka soo noqonayn dad kaloo la xidhayba waa jiraayo aanaan dee u hadlaynin kuwa kaloo la xidhayba waa jiraayo cid u hadashay aanay jirin
وحتى أبوانا دعدي يا ترى مركات طلابة دلقاضي يا طلابة أن هذا الكسر نقول كرنا الله به حكومة ده أنا نقطه أبوانا ده نوحان ليه هاي سيدي هرب عن شغل ده أرمها أمبر هم بينه ويانا تلحتك يانا سمين أنا دليل واش ران كل بيلك يوحي أنا أستوري كرو كران كين أنا أستورو أبوانا ده نقول تحسن ليه هاي بلش هذا كرنا وحان ليه هاي ده يانا نقولن كلون كي بصد واحد عليه كلون كي يقول عشرة واحد أنتوا بيها أنا ويقول عبت كلون كنا بيها هوس تدو كتيرة حكومتنا عن رسم الدولة هلا سامي وحنا يي حرين لا بد أصلا سقبل مايا شو ده نتحسن له حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرجيسا